warninka bileeska qoriga wato ma aabahaabaad xabad ku dhufanay warninka bileeska qoriga wato ma walaashaabaad xabad ku dhufanay warninka bileeska qoriga wato ma walaalkaabaad xabad ku dhufanay waxa hadda jawaabayay taliye ciidanka bileeska shuruucda bileeska way ka reeban tahay taliye bileys oo gudoomiye xisbi mucaarada u jawaabay waxaanu ka cabsi qabnaa maanta Soomaaliland baynu nahay in maalmo dhow laga sheekeyo dal Soomaaliland la oran jiray cirro hadduu maanta madaxweyne noqdo oo shacabku ay ka cawdaan waxa noloshooda taabanaya ay raad madaxweyne waxaan ma aqbalayno oo lagu mudaharaadaya wax maamulkan maanta joogun qusaya ma wax xuquuq dastuuriga madaxweyne aanu cidna haysan karin war cidii nabadgelyada ilaalin lahayd oo dawladdiya laga baraya nabadgelyada ilaaliya war jananadiiba siyaasiyiin noqdood arkaysaan war Soomaaliland ha kacdo war maanta baaq dheer baanu diraynaa ummadda Soomaaliland halka intay dawladdu dagaal sokay rideyso aqbali mayno xisbiga kale kasoo jira target gareeyo inuu dawladda dhaliilaheeda kale target gareeyo markuu ciidankii qaranka oo ciidankii sharciga socodsiinaya sharciga hawsha qaranka target gareeyo ee uu dhaliilo waxaan u arkaynaa in qarankii la farafareynayo anagu arkayna in qarankii la dhaawacayaanu arkaynaa taas aanu arkayna boolisku mudaharaad bilaa sharci ah ma ogolaanayo ma ogolaanayo waxba yay dadweynaha ka sii dhaadhicinin waxba yay gaalada ka dhaadhicinin waxba yay ciday doonaan ka dhaadhicinin inay sharciga gacanta ku soo qaataan waxay doonaan sameeya codkaasi wuxuu ahaa xildhibaan Barkhad Batuun oo ka hadlahayay taliyaha booliska Soomaaliland oo maanta ay jawaab ay hawada isku dhaafsadeen gudoomiyaha Wadani Xirsi. Gudoomiyaha Wadani iyo taliyaha booliska ayaa waxay isku dhaafsanayeen hawada ereya aad u kulkulul. Beryahan dambe maba Soomaaliland waxaa ka taagan dhibaato ayaa ka taagan oo ay ka socoto mucaaradka iyo muxaafidka. Mucaaradku waxay leeyihiin madaxweynuhu ma rabo doorashada in la qabto xilligii loo asteeyey ee loogu talagalay ee waddanka doorashada November loogu talagalay ee xilligii la asteeyey bishii 19 diyaar uma uu ahaa inuu madaxweynuhu uu qabto wadahadalladiina uu naga diiday dhexdhexaadintii muxaafidka kuwa dowladda ee madaxweyne Muuse Biixi uu ka midka yahayna waxay leeyihiin mucaaradku waxay samaynayaan sharci darro waxayna khalkhal gelinhayaan waddanka taas ayaa waxay abuureysaa problem oo mandhaaf ah oo labada mucaaradka iyo muxaafidka ay badanaa ay isku haystaan maanta waxaa hadlay gudoomiyaha Wadani wuxuuna sheegay in ay taariikh 19 in la qaban doono mudaharaad kaas oo lagaga hadlayo xuquuqda ay leeyihiin dadku in ay waxay taban hayaan ay si nabadgelyo ay kaga mudaharaadaan hase ahaatee taliyaha booliska ayaa arintii ka jawaabay wuxuuna u jawaabay mucaaradku u jawaabay dadku waxay isleeyihiin taliyaha booliska ma Soomaaliland dhan buu taliye boolis u yahay misana xisbi ayuu ka tirsan yahay xisbiga Muuse uu wata buu ka mid yahay mise waa taliye dhadhaxaada seeba ugu jawaabi karaa nin mucaarad oo hadlay oo xisbi ka tirsan inuu taliyaha booliska uu ka hadlo oo ka jawaabo arintaas waa khalad waa sida ay ilayihiin mucaaradku ay ku doodayaan mucaaradku waxaa erayadooda ka mid ah oo hadda Barkhad Batuun aan kasoo dhageysanay booliisku ma hooyadood ama walaaladood ama aabahood ayay dilayaan ilaani booliisku dadkan unbay ka wada dhex imaadeen meesha jooga oo ishaystaad ayay ka dhex imaadeen arintaasay leeyihiin mana ahayn bay leeyihiin inuu nin mucaarad ah ama nin xisbi ah inuu maanta u jawaabo xaq uma lahayn annagu xisbiga kale aan saysanno ee muxaafidka ee dowladdan ee Muuse uu hogaaminayo ayaan saysanaa kuwaasa xaq u leh inay ka jawaabaan laakiin taliyaha booliisku wuxuu la saftay sida hadalladiisa ka muuqatay ay sheegayaan wuxuu la koox gooni ayuu la saftay arintana waa arin aan sharciga aan ogolayn taliyaha booliska hadalladiisi waxaa ku jiray haday rabaan in ay waddanka khalkhal geliyaan haddii ay rabaan in ay ka gadaan gaalada iyo cadaanka ay ka gadaan waxaan sharci ahayn oo been ah wuxuu yiri amniga anagu noo yaala gacantaanaduna ku jira waxaan sharci ahayna ma aqbalayno
وحنا الشيء هيا إن أي صار مران شرعية وسائر ده أي تجان أينك أقلاش صوصيصو مظاهرات كودن وساكودح أيضا أو أرجع وبحين هيا محافظ كي معارض كيني وحيليهين وسائر دي بان تجني وينجا أقلاطي وسير كي مركز أتجني مظاهرات كينا ونار هيا وحبر بالينا ما وضنا مركز حكي وحس كديدنيا لما قرنا يو تليها بوليسكا وحد مدة مركز أغلى هان أنا وأن قيميني أنفيرين لفتيسا سيدا معارض أيها الله يان إن أكوح لصفانايو إن أكوح الله أرنتان أساقو حق أو مالهين هدي وساردو أقلاتو إن أي داد كان مطهرات أي سميان معارض كا ودني إيا حس بيان كلا أوتو نيك الغمو عا فيصل على ورابي إسبايسان على بدا معارض كا هدي أيغو أي وساردو أقلاتي تليها بوليسكا إنو هورستاغ محق بقوليش تاسنا وسؤال سويدين تالا تاسنا وسؤال السويدين تالا مركا وحكتها عن شالي وحان أوجين مجال ذبرع وحكت عن مظاهرات أد أقول جلي أو هالكاس أد أقول جلي لأن يرد دوني ما إن إياه موسية أحب عري وحاسي كقيل يين حدنا ور هو ذا اللي سكمرن هاي قط أذك يا صاب حياة وحد مدة سومالي لان إن أي فالان أي سؤال ولي أي سألين معارض كي محافظ كنا ويس أفهمه ولايهن إلا حل جان أنت صوب بلاد وح كلا ده حادية أو كلا ده حكلا لنا ولي ما أرجعنا أو كلا ده حجرة وحن لنا هاي وطن كا سومالي لان إلا هي حال كيسة هأسهله درشان إنسي ونقص وقبصان أي أوفي عن الله هيت مو صبيحي معارضك وحي كو إيدان هيا إنو يهي ديكتاتيتر كليجي تاليس أن دادنا اللي تشنين وح الله لي وح الدون وح أو دورنا كو طلابة قاعدة هيا داد كان إسكلاوين عيدن كبوليسكا أو ريراكا إماضي صومالي لانا أو إسكوب بهوي أو فميل إيا قويس إسكوو إماضي ساسنا الدولة كو سميستي شرعنا مالكو قرتي وحي رنبا إن أو كبودي أو عيدن كان أو أسو عاد أمال يسون أسو لي هي شرعيا إنه أسو لي جعان تقوضه وحلو حضرنا وصمين هيو معرض ساسك وأيدين هيان أيجنا وحي لي هن شرعيا عن نص النانو مصنع الدولة ده نجمع لها إيران الدولة ده ملها وين نجوا ضط حيسها معارض يا محافظ بقى ساس تختت وإن أن وضع هذا الصمينه تتكون أي إسفاما ساس يكدود هيان مركا سومالي لين وحد مدة maalmahan in ay aad u foolanayso xaalkeedu soo noqdana lama garanayo taliyaha booliskana amar wuxuu soo bixiyay mudaharaad aan dawladdu ayn ogolayn inaan la qaban karin mucaaradkeena mudaharaad baan qabanaynaa bay leeyihiin hadda ka horkay soo qabteenna waan ogeyn dhibaato fara badan ayaa ku soo gaadhay haddana haddii ay qabtaan oon la ogolayn dhibaato fara badan kale ku soo gaadhaysa marka waxa ka fiicnaanad waxa soo dhan in fahan la sameeyo والله اسكو إمضاء وده هذا الوحي اللي قدر ما يستو اسكو لنا عنا لور دقاقة هدي أمد حوين وحكو درسنا وسي شرحي أو قدر صدو هدي دور الشرع عيسانا أي شر شرعي أي كل عضو لكن سي هدي ماشا وحا لباتوكو سيقاريسا ضد بساكن إيا مكاستا إيا شعبكا إيا لباتوكو سيقاريسا أرين تاس سومالي لان مالمهن حاجة دكا مقاطع أد يأد أي أكلو شاهي inkastoo Soomaali dhanba aan sharcigu aad moodo inay gamca ku wataan oo uun qabanin oo koonfurta lafteeda maanta wixii ka dhacay ugu dambeeyay aan arkayna oo kuwana ay leeyihiin golaha wasiirada ee ra'iisul wasaaru uu watay sharciba lagu meel mariyo lagu ansixiy kuwana ay leeyihiin sharci dar iyo ceeb ahayd Soomaali waxaad moodaaba inay iyadu nin walba sharciga uu si uu u fasirto oo wax sharci oo gacan ugu jiray markaad fiiriso inuu si jirin ba sida hadalada ka muuqata marka Soomaali leen way foolanaysaa ilaahay xaal kale ha sahlo annaguna waxaan leenahay hadii aan nahay shacabka Soomaaliyeed war xaal ku saasbeen Soomaaliland waa meeshii ugu deganaanshaha badnayd uguna wanaagsanayd ee dadku u soo cararayaan markay koonfurta ay ka qasantay dib isku noqdo wixiina gamca geel jira hoos baa loo dhaqay wixiina hoos u xalista taliyaha booliskana waxay ku eedan hayaan mucaaradku inuu dhadhaxad noqdo taliyaha booliskana dhadhaxad ha noqdo oo taliyaha boolisku dhadhaxad ha noqdo waxaad mataliyaan booliska inuu muuse uu dabada ka soo riixayo asagana uu saa mucaaradka uu ku soo abaarayo khayrtaawada nagala socota qodobada warkeenni halka ayuu ku beegan yahay saasiyo nabadgelyo.